magaalada ceeri gaabo ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ka soo baxay xogo kala duwan oo dhiil leh kuwaasi oo sheegaya in la wareegeen ciidamo ka soo gurmaday laascaanood iyo badan dhinaca bariga ee magaalada oo ay haatan si rasmi ah gacanta ugu hayaan halkaasina uu ka taagan yahay calanka Soomaaliya wararkaasi oo si weyn baraha bulshada ugu faafay ayaa waxa ku lifaaqnaa dad ka cararaaya magaaladaasi oo qaxaya marka laga reebo rabshado ka dhacay todobaadkii hore ayaa magaaladaasi aan wax iska hor imaadiyay ka dhicin todobaadkan aynu ku guda jirno iyo saacadihii ugu dambeeyay hase yeeshee wararkan ayaa noqday kuwa awood weyn oo ay dadka Soomaalidu si weyn indhaha ugu hayaan maamulka gobolka Sanaag ayaa saacado ka hor waxa uu soo saaray amarradii ugu cuslaa kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeelan doona shacabka magaalada ku dhaqan haddaba si aynu faahfaahin dheeraad ah uga helno wararkii ugu dambeeyay ee magaalada ceeri gaabo waxa si toos ah khadka telefoonka ugu jira Cabdiladiif Saciid oo ah wariye madax bannaan ugu horreyna waxaan weydiiyay inuu nala wadaago dhacdooyinkii ugu dambeeyay waan dhawaaqay Yusuf warbaahinta xogaha la wakhdhowahay ceeri gaabaan ku suganahay wararkii ugu dambeeyay ceeri gaabo walow ay jiraan horta been badan oo social media ah ay dadku geliyeen waxaana waxba ka jirin hadda si guud magaalada amnigeeda waxa gacanta ugu haya ciidanka RRU-da iyo ciidan commandos oo ka mid ah xoogga ciidamada xoogga ee Soomaaliland way magaalada labadii duhurnimo ayaa bandow lagu soo rogay bandowgina uu ka dhaqan galay ciidanka RRU-da iyo ciidanka commandoskaana howlgal magaalada ka wada oo ay lagu baadhayo guryahan lagu sheegay inay ciidamo hubaysan joogaan ciidanku imika waxaa soo sheegay ciidanku inay ugu tegin ba waxa laala iyo wax ciidan la yidhaahdo iyo waxu haysto oo shacabuun ay ugu tageen waxaan la sheegayaana waxay u badan tahay waxaa social media laga sheegayaana waa been waa yahay ciidamo hubaysan oo qoryasita oo la leeyahay bisha cas ceeri gaabay kor u soo dhaafeen oo magaalada xaggi hoose iyaga haysta waxyaabaha dadku ayaadka ugu jahwareereen kuwaasaa ka mid ah maxaa ka jira magaalada wax ciidan la yidhaahdo oo aan ciidanka Soomaaliland ahayn oo haysta ma jirto bisha cadna wax ka jira inay ciidamo kale joogaan ma jirto guryo hoostood baa lagu sheegayay wax bannaanka oo laamiga ciidan laamiga taagan oo magaalada jooga ma jiro wararka marka hore la sheegay in guryo hoostood lagu jiray lagu jiro bay ahayd ciidanka howlgal ku qaaday walina xataa aan wax waayo ka waayay baa la yidho cid allaale iyo cid ciidan lagu sheego oo sidataana ma joogto isku soo gabaysa guryaha hoostoodana ama dunta ama ka baxay magaalada waayahay maamulka gobolka waxay soo saareen amarro culus oo ay isu socodka ku joojinayaan kuwaasi maxay ka tarayaan iminka xaaladan taagan kuwaasi waxay ka tarayaan in bandowgu wuxuu sii xoojinayaa dhaqdhaqaaqa amniga ee magaalada lala doonayo oo mar leeba uu yaraato dhaqdhaqaaqu iyo isu socodku waxaa si fudud loo helayaa ciddii fadqalada wada ayaa jirtoo dhexlaya marka ammaanka aad buu xoojinayaa bandowgaasi magaalada ceeri gaabo waxa kaleona jira in la joojiyay gaadiidkii shacabka qaadi lahaa ka qaxaya magaalada oo yana waa la joojiyay oo shacab magaalada ka baxaya ma jirtooday tahay kawaaridii socdaalka ee basaska ahaa taasa waa la soo xixday oo saldhigga dhexe ayaa lagu soo xixday magaalada ceeri gaabo magaaladana cid ka bixi kartaa ma jirto cid soo geli kartaana ma jirto waa tahay Cabdiladiif ma ciidamo dul fadhiya baa jira magaalada oo hubaysan oo dhinaca bari jooga ciidamo hubaysan oo magaalada dul fadhiya oo jiraana ma jiraan waxaa social mediaha laga bunbuuninayaa jiida bari oo dhanna ciidanka militariga ayaa jooga iyagaana haysta oo xuduudda gobolka Sanaag iyo degmada ceeri gaabo iyaga gacanta ku haya inta Soomaaliland ee weliba ceeri gaabo tusheeda ah ciidamada militariga ee ciidanka qaranka ayaa haysta gudaha magaalada ammaankeeda waxa gacanta ku haya RRU iyo ciidamo kabandoosa wararka qaar ayaa sheegaya inay ciidamo tiro badani ka soo baxeen meelo kala duwan oo soo gurmadeen waxyaabahaasi baraha bulshadu bay ku kooban yihiin miya waxaas baraha bulshada ayay ku kooban yihiin waxa weeyaan waa dad falowga duubaya oo isa soo sawiraya xeergaabana dee meesha meelaha lagu sheegaya liyi way joogaana xeergaab waxba uma jirto xeergaabana dee mid intaa loo soo safri karo maaha dee muddada toddobaadka ugu dambeyntii Cabdiladiif beelaha dhulbahante iyo warsangeli wadahadalkii way diideen sida igu maqaala ah maxaa ka jira wadahadal beelaha warsangeli iyo dhulbahante ma diidin nabadna way rabaan weliba inta deegaanka ceer gaabo ku ahay
نبض به هبان و گریه هودی یه محسد ودی یه ماتد ودی به وی تالا بینم اقلا این ماتدی سیم هست سلقسی و سوشو در حساس کرد علم اقلا نبض به هبان تد که ارگابو یا لعه و دا یا لعه کستا هاتین نبض دا یه گستن که بگرد غلال یه گانا خوب باهم وحان میلی یا لگه شیگه یانا وابیم یه پروپگاند واتای دا ودیال وحاوها عبداللدیف سعید و سید توسخت که تلفون که یه گور ربی یه مگال دا عیری گامو